Midowga Afrika ee Soomaaliya ama Soomaaliya waliba iyo gebagabeyayna tababar dareeri la maalmood waana ku saabsanaa sharciga caalamiga ee bani aadanimada xuquuqul aadanaha iyo jinsiga waana lan qabadii ama Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubaland tababar kun iyo waliba ku dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas ee Jubaland waliba uu sahay kulan ku baraarujiyay ciidamada ama Soomaaliya ahaan Soomaalida sidii la dhaqan gelin lahayd arrimaha sharciga bani aadanimada xuquuqul aadanaha iyo jinsiga howlgalada wadajirka ee tababar kun iyo waliba la ka barada ee reedan habayowka waaxda ammaanka rabshado galmada la xiriira ee khilaafaadka sharciga xuquuqul aadanaga ku doodowka jinsiga iskaaladowka madaniga iyo militariga iyo saas oo kale mowduucyo kale annual programs that we are implementing for our AMISOM and Somali forces that are collaborating with AMISOM in the intention that they are made ready to be handing over from AMISOM when we are transitioning. Xaqiiqatan tababarkan waa tababar aad u fiican waana tababar xilliga hadda aan ku jiro marka loo fiiriyo waxtar weyn u leh ciidamada qaybaha kala duwan wuxuu ku saabsan yahay qawaaniinta aadamaha ama qawaaniinta bini'aadamnimada caalamka ama sidoo kale qawaaniinta bini'aadamnimo ee dhinaca sharciga dagaalka waxaad ogtahay in hadda waxa aan la dagaalamaynaa ama cadawga maanta aan la dagaalamaynaay uu magaca iyo midabka iyo luqadaba uu nala wadaagay sidoo kale deegaanka ayaa dardar gelin fara badan inuu keeno taas oo cashar inaan bixinno muhiim ah oo aan gadaal ku sii bixinno oo sii qaybinno inay suura gasho kaltuma mustafa nuur warbaahinta dowlad goboleedka koonfur galbeed magaalada baydhabo